بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت وإتعرض ذكوبة أنت هاي شنطة بشرة طبنا لبدا كوني تضبية طبنك ما رنتنا عايتا خميس سيدة عادة بوا هاي قلها وزيرة دولة كوفر قبل صوماليا وحي سوي ما دي شركو دي خميس لها أها وما أنت شركو دومينا هاي مدحوينها دولة كوفر قبل صوماليا مدني شرك حسن الشقادا وحيابها شركا اللي سكولة سوقادة وحكم دها قودهان وربحين لقد نقايستي سفر كي madaxweynaha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya uu ku tagay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale arrimaha amniga oo si guud looga wada hadlay xaaladda guud ee ammaan ee koonfur galbeed Soomaaliya iyo qodobo ay ka mid ahaayeen in mar labaad la yiro go'aankii uu qaatay madaxweynaha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya oo ahaa in dhexdhexaadnimada dawladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadku uusan macquul ahayn sidoo kalena lagu ayiday dabcan in hadii Alla idmo la tago shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo ahaa inay dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Jubaland. Haddaan ku hormarro warbixin dheer kadib markii la isla gorfeeyey, warbixin dheerna uu siiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabihii uu kula soo kulmay Imaaraadka waxaa ka mid ahaa in dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga oo ognahay inay yihiin 22 sano ee lasoo dhaafay dowladihii gacanta weyn ka geystay horumarinta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo qaabilaadda dadka Soomaaliyeed bay inay ahaayeen dowladahaas ayna mudan yihiin in loogu mahadnaqo waxyaabihii intii burburkii sokeeyay uu jiray ay gacanta ka siiyeen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena qodobka labaad oo ahaa amniga guud ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya oo aan ognahay maanta inuu yahay amni aad u wanaagsan walowde dalka guud ahaanba xaalad dhibaataysan oo abaare iyo dagaalaha iska jiro marka laga reebo waxyaabahaas guud ee aan Soomaalida la wadaagno waxaa la xaqiijiyay gobollada koonfur galbeed Soomaaliya intooda badan ay yihiin gobollo amni ah 24 saac oo lasoo dhaafayna wax dhibaato aysan ka dhicin khaasatan magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda koonfur galbeed Soomaaliya sida kumeel gaarka ay ugu shaqeysana ay tahay magaalada Nabboon dadkeeduna ay yihiin dad nabadda jecel lana shaqeeya dhinaca ammaanka kala shaqeeya dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada waxay toos u ayideen go'aankii khamiistii lasoo dhaafay ee qaateen golaha wasiirada oo baaqi kasoo yaray madaxweynaha iyo go'aankiisii lagu ayidayay maantana ay ku celiyeen inay tahay mid in la taageero mudan haddii Alla idmo. Sidoo kalena shirka lagu baaqay magaalada Kismaayo oo dhici doona maalmaha soo socda haddii Alla idmana inay wufud ka qayb gasho madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya golayaashiisa intuba ay safarkaas ku weheliyaan ayna tegi doonaan magaalada Kismaayo kanana qayb gali doonaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira shirkaas uu ku baaqay madaxweynaha Jubaland ee ah sidii aayaha Soomaaliya waxyaabaha yaryar oo jira looga wada tashan labar waxaan isleenahay qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah oo aan isleenahay waxay waxtar u leeyihiin dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya iyo gobollada koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo laguna ammaanay laguna bogaadiyey sida ay har iyo habeenba u taagan yihiin ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed sidii ay amniga koonfur galbeed iyo tan Soomaaliyaba ay meel wanaagsan oo soo gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu taasi u diray saraakiishii militariga ahayd ee dagaalka kula galay deegaanka Bariire ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed intii dhimatayna Allah u naxristo intii kale dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa uu yiri madaxweynuhu in caafimaad toosa uu siiyo shabaabna uu ahaayn cadow deegaan keliya uu yahay cadow Soomaaliyeed guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu iyagoo iskaashanaya intuba ay mudan tahay in ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed al-shabaab dalkan laga xurayo aad iyo aad u mahadsanid.